جود هان سومالي لان وحساكا سي رسميا لوغا دافري امتحان كشهاديغا اه الا بكون صدح يلا باتن لا بكون افر يلا باتن سيغارح غوبلكا توغدير لح كون افر بقول تدبي يلا باتن اردي ايا افر استي امتحان كشهاديغا اه افسلدا افراد يفسلدا سديداد تدبي افرتن غوبود اي ساكا امتحانكو سي رسميا ارديدو ايغو غلايين وحانا كدافري اسكولكا شيخ بشير اي مغالدا برعو مامولكا غوبلكا توغدير gudoonka waxbarashada ee heer gobol gudoomiyaha jaamacadda Burco iyo sidoo oo kale xubno kamid ah xafiiska imtixaanaadka qaranka kuwaas oo ardayda ku dardaaray in ay ilaaliyaan habsami socodka imtixaanaadka jignaa waa iskuulka Sheekh Bashiir ee waxa ku galaya maanta oo ay bisha Juun tahay 2020 ardaydii dugsiga sare ee imtixaanaadka oo fariisanayay waxa weeyaan arday dhan ilaa maaragtay 24 fasal oo fasalkiiba uu fariisanayo 20 arday ayaa halka lagu galiyay macnaheedu waxa weeye 400 iyo dhowr 40 ayaa halka lagu galiyay ha 840 ayaa halka lagu galiyay ee saaka 6 halka waa nimi ardaydu kale waqtiga lagu talagalay way yimaadeen ee si nabadgelyo leh oo degan ayay noogu bilaabantay marka waxaan rajaynayaa anagana ay si guul noogu dhamaato ee goobtan inuu joogno oo kamida goobaha uu gobolka Tugdheer ku galay imtixaanada oo ah iskuulka sare ee Sheekh Bashiir ee waxaanu iminka oo muumintka aanu taaganahay ka daahfurayna oo aanu ka sii deynay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare 2324 ee waxaan halkan aad ugu mahadcelinayaa oo aanu ku hambalyeynayna gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Tugdheer Ceynaan waxa runtii guul ah inuu si amniga guud ahaan gobolka oo dhan uu uga wado furmayo saaka marka anagoo ka wakiila gobolkii oo dhan waxaan jecelay gudoomiye inaan halkan warbixin kooban ka siiyo guud ahaan gobolka waxa u fariisanaya 6,427 arday ayaa guud ahaan gobolka 7,400 goobood oo imtixaanku saaka ka furmayo ayay u fariisanayaan 6,427 arday 6,724 ka arday waxa ah fasalada 8-aad u fariisanaya 3,776 arday halka 2,606 ardayna ay u fariisanayaan fasalada 4-aad tiradaas waxa weeyaan 6,427 tirada intaa leeg ayaa maanta imtixaan uga bilaabmaya 7-aad goobood oo ku kala yaala gobolka Tugdheer 7-aad goobood laftooda 2,300 goobood waa magaalada Burco gudaheeda 16 kalena waxa weeye deegaanada dabada ee gobolka Tugdheer. Waxaan marka hore ciidanka booliska aan leeyahay amaanka iyo nabadgelyada iyad u taagantihiin awalba waad u taagnaydeen guud ahaan gobolkana maanta waxa weeye meel kasto imtixaanku ka furmaayo ciidanka booliisku gaar buu joogaa waan u ilaalinayaa waxaan ku dardaarayaa inay si mug leh oo amaanka iyo nabadgelyada ku qotonta inay u ilaaliyaan amaanka iyo nabadgelyada. saraakiisha goobaha joogta waxaan ku dardaarayaa inay iska xil saaraan hirgelinta iyo waxqabadka iyo deganaashaha ku saabsan imtixaankan aynu maanta furayno ardayda maanta imtixaanka ku jirta oon leeyahay akhlaaq wanaagsan baan idinka rajaynaynaa akhlaaq wanaagsan iyo edaab inaad kula dhaqantaan ciidanka booliiska ilaalinaya goobaha waxaan soo joognay iyadoo 12 arday oo sekedariya u soo baasay ka soo baxay eedharkii oo sekedari u baasay oo galaasba loo waayey oo Burco ahay galaas sekedariya ayaa loo waayey sanad bay fadhiyeen sanadkii labaad baa loo dhisay Maxamuud Axmed Cali labadaa fasal halkaasoo si karasha lagu dhisay maantana waxa weeyaan 2,606 sekedari waa nimco Ilaahay intermediankuna waxa weeyaan 3,776 mahad ilaah bay sugan tahay ubaxii ayaa batay ubaxii dalka waa madaxdii mustaqbalka idin ku ducaynaynaa ilaahay idin guuleeyo waxaan idinku ducaynaynaa akhlaaq iyo samir iyo kalsooni inaad ku fadhidaan oo aad ku soo gashaan oo ayaan hareerihiinna eegin waxaadan lahayn waxba kuma taraan amnigiina waa la sugayaa xadhiyo habeen waa la ilaalinayaa ciidankii loogu talagalay labanlaab baan ka dhignay dabel baa laga dhigay iyo dheeraad weliba ciidankii loogu talagalay goob walba ee wasaaradda imtixaanaadku qayb qolada imtixaanaadku ay soo dirtay mid walba intiin ka badan baan geynay waxaan u geynay inaan 2 qof wada hadal
إنان حمال اللعين أملقين الله سوغو عروت تتحان كذان الغعيال فهمي كي سحرسي بلشة تيفي برو معمل موقتا عندما العادة هدي بدل لغاقة صوت دريو إنا كويلة كرتين أديك إيدا بادي وچوغة قرياقة يقوب تعالى شوغو هدوا معمل بوغو حرومها صمتين عمد دهب شيد سيادو هشو سمكارك صمتين أو أي كل صوت 1.5 جي بي داتا يكون تنطقيقوكو هذا ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة التلسوم محمل وحل كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإيشا بلكتيدا انتو سوقوا لنايو هذا البقم هقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كل الدعوة ورركة عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121